qaar kamid ah madax dhaqameedka wax garadka odayaasha iyo haldoorka gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Ceergaabo ayaa waxay ugu horeynba taageereen isla markaasina ku hambalyeeyeen hubka iyo gaadiidka ay wareejiyeen mid kamid ah beelihii dhowaan deegaanka Ceelaf weyn ku dagaalamay, kuwaas oo hubkoodii ku wareejiyay xukuumadda Soomaaliland. Geesta kale, madax dhaqameedkan wax garadkan iyo cuqaashan ayaa beesha dhigooda ugu baaqay inay tallaabadaasi mid lamida qaataan si nabadgelyo waarta looga gaaro gobolka Sanaag. Beesha Habar Jeclo Bari maanta waxay taageeraysaa hubka iyo gaadiidka ay wareejisay beesha Baho Faarax Biciide. Waxay leedahay waanu soo dhoweynaynaa, haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo Bari waanu soo dhoweynaynaa. Arrinkaa waanu ku taageersannahay, waanana ku hambalyeynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in haddii laba ku rooya dhigooda beelaha kale ee haddii laba ku rooya iyana ay sidaasi leeg ay insha allahu ay yeelaan. Dowladda baa qaanu diraynaa waxa weeye, dowladda waanu ku maqalay oo kelmad baa tiri, oo kelmaddii waanu ka soo shaqaynay. Waxaa tiri hubkii ka soo xareeya Tolkien, waanu ka soo xareynay, waanu kula shaqaynay muddo 4 saacadood wax ka yar baanu ku soo xareynay, waanu kula shaqaynay, waanu ku taageersannahay. Sidaa aanu ku maqalay ee dowladnimada diyaarka aanu ugu nahay bulshada Soomaaliland, inta kalena waxaan rajaynaynaa inay diyaar ugu noqoto. Waxaanu taageeraynaa beesha Baha Faarax la yidhaahdo, Baha Faarax Biciide, nabadgelyada ay qaateen, gaadiidka ay bixiyeen, hubka ay bixiyeen, ee u dhiibeen dowladda Soomaaliland, una dhagajilicsanaadeen baaqii ay dowladdu bixisay ee tidhi hubka hala soo xirayo beelaha kale ee walaalo haya ah. iyaguna sidaasi le'eg, waa inay wixii huba oo waxyeelle inoo geysanaya xereeyaan, dowladdana u dhiibaan. Waa in dowladdu ka shaqayso dee iyana nabadgelyada iyo cadaaladda. Horta marka hore nabadgelyada waanu taageersannahay. Hubka iyo gaadiidka ay bixiyeen Baha Faarax ee nabadgelyo u bixiyeenna waanu ku taageeraynaa, waana ugu hambalyeynaynaa. Beelaha kalena waxaanu leenahay walaalahayaa, Ilaahay ha idin tuso nabadda. Intaasuna intaa weeye. Dowladdana waxaanu leenahay nabadgelyada annagu waanu ogolahay, waana ilaalinaynaa. Wixiise nabadgelyada diidan waxa u xil saarani waa dowladda. Hore waa soo dhoweynaynaa. Marka labaad, qolada fulisay nabadgelyada ee Baha Faarax ee hubkii iyo gaadiidkoodii keentay, iyaguna taageero gaar ah u muujinaynaa. Ciddii nabadgelyo wadana, nabadgelyadu waxa la idin walbayada wadana gobolka Sanaag. Dowladda waxaanu isna waa ku fogaaday oo sida galbeedka ay uga shaqaysay dhacdadii dhulka haddii la isku dilo ilaa wasiirada istaaga. Laakiin halka kan waxaanu isnin fogaanshaha kana dowladdu kaga maqantaa. Waxa caddaana nimankaa bahood inay nabadgelyo rabaan oo nabadgelyo ay doonayaan, iyagoo aan nabadgelyo haysan ayay tignikooda baabuurtoodii dhiibeen. Ay isku difaacay. Taa ayaa u caddayna inay nabadgelyo rabaan oo nimad nabadgelyo raba ay yihiin. Waanuna ku taageerayna, waanu ku hambalyeynayna. Dowladdu dee ciddii af beeleed ku hadlaysay, af beeleed ugu duulan ee ku aflagaadaynaysa, ee ku dilaysa, ee banaanka ugu taagan, haddii ay siyaasad waxba kaga qaban kari weyday oo ku xalili kari weyday, waa inay xoog ku xalishaa. Sida ay u qaateen Baha Faarax ee kalsoonida leh, ee wanaagga leh, ee u wareejiyeen tignikadoodi iyo hubkoodii, waan ku hambalyeynayaa. Beesha kale ee dhigooda ah waxaan u baaqayaa sida walaalihiin yeeleen inay yeeshaan oo hubka soo wareejisaan oo xukuumaddeena iyo nabadgelyadeena iyo amnigeena aynu wada ilaashanno. Annagu nabadgelyo waxaanu ku soo baxnay dadkii halka taagani baaq nabadeed oo gobolka Sanaag ah. Wixii hore ee dhacay waa tageen, wixii dambe baa noo nabadaynaya. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo iyaga taageero u hayna weyn qolada hubkii ugu horreysiisay dhiibtay Baha Faarax la yidhaaho. Iyagu waa dhiibeen, gacantoodu waa ka baxay, dowladdu soo galay. Qoladayada kale, qolyaha kale ee dagaalku ka dhexeeyey iyagana sidoo kale aan wax leenahay. Tolow nabadgelyo may noodana, colaad waxba keeni mayso, xumaan waxaan hayn. Biciide, Bahood ay hubka ku wareejiyeen sida kartida leh ee ku dhaca leh, ay tignikadoodii iyo baabuurtoodii ugu wareejiyeen dowladda, nabadgelyadana ku qaateen, ayaanu soo dhoweynaynaa. Maantana aanu ugu qabanna halkan baaqa nabadda, waxaanu leenahay dhammaan nabadda aan ka wada shaqayno
هوب كان الدولد كود وريشنه تات كان ولا لينه وحوي وكفر حي وان كوب قاعدين يا نبض أي قاتين وضياشني كلاش قيين أي قاتين هيك لا بافارة من منك عادو شرفت بضن يعني عدنا ويرين يعني وقتك بضن قاضن مركبة قرن كود يا شعب كود قلنا حي مغري هنتذو دي يهوب كودي ديبي بانو آديات وطاقر سمحي وآنو طاقر سمحي سيدا أي بحفارة أسود ويين نبت قليدة ونا ديبين قاديد كودي أي تري دولة دو هلا سوديو أنو نانو كلاش غيني وحنو باغينا إنا إيانا رير كدي قودة يا أي سيينا إسنا كودة يدو نمانكا بها فارح يهوب كودة ديبي يبقى لغلادي نبت قليدة إيو دولة دا وحنو كرو كسو أنو تاقيرينا مدحوينا أمريكا بحيدي يدو وح الله وحي هوبا يتقنكا والا حرينا يا والا صو حرينا يا أمريكا نهلا غاتو ugu dambeyntina waxa halkaasii ka hadlay Aaqil Maxamed Cawad oo ku dheeraaday muhiimadda ay nabaddu leedahay isagoona u jawaabay xil dibanacnac iyo sidoo kale Jaamac Shabeel waxaan taageersanahay bahash beesha baho faarax oo anuu way anuu waxaan chief aaqilka beesha Muuse Abukar ama chief aaqilka Habarjacal Bari waxaan aad u taageereynaa nabadgelyada baha faarax qaateen taas oo weelkan badankiisu ay ka shaqeeyeen oo laga soo shaqeeyay tolkayo waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa inay qaateen hubkoodi iyo gaadiidkoodi ba inay diibaan waxay ku jirtaa danta nabadgelyada tolka kalena waxaan leeyahay sidoo kale ku dayda waxaan leeyahay tolow tii xumeed ba way isugu samirree tana ka dhaweyn tana isugu samir oday la yidhi wax la yiraahdo nacna la yiraahdo Jacshabeel waxaan leeyahay adeer adoon noo garnaqin oo iiman إلهي باكو أبورتو قفوين باتهاي أو إلهي باقياماكو تاقية حال كاسة هرقسات كاقادة واغدي وقال دارين حقاد نوغو غرنقض ورهبريو نستن ويسككين حيقنا وهيشينينا وهيشينينا هايسكو خايا دارينا عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تيفي عير قابو